shirkadda Haas Petroleum oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo hay'adda UNDP ayaa maanta magaalada Ceergabo ka daahfurtay mashruuc qiimo dhimis loogu sameynayo adeega gaasta, mashruucan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 400 oo qoys oo ah kuwa danyarta ah ee aan awoodin inay markii hore iibsadaan haamaha gaasta ayaa loo sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Mashruucan oo muhiimad weyn u leh bulshada Ceergabo ayaa waxaa laga dhigay haamaha 6 kiiloga ah qiimo ahaan $15, halka ay markii hore ka ahayd $40. Sidoo kale haamaha 12 kiilo ah ayaa laga dhigay $30 iyo badh, halka ay markii hore ka ahayd $87. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax ka socota wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Haas Petroleum, Mahad Cabdi Cali, iyo wakiilka shirkadda Haas Gaas ee Ceergabo, Xildhibaan Mahad Ishire Faarax. Ma aha in aynu daah furayno Haas Gaas, laakiinse waxaynu daah furaynaa mashruuc saddex geesooda oo ay ka wada shaqeeyaan shirkadda Haas Petroleum, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo hay-adda UNDP. Mashruuca markii koowaad waxaanu ka qabannay oo aanu ka fulinay dhammaan gobollada Soomaaliland, weliba 6 gobol ee waaweyn. Maantana waxaa ka faa'iidaysanaya 800 oo qoys oo kala joogaayeen Sool iyo Sanaag. Marka gobolka Sanaag oo maanta aynu joogno magaalo madaxdiisii Ceergabo, waxay ka faa'iidaysanayaan 400 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaya adeega. Adeegan maanta aynu daah furayno 400 ee qoys markay dhammaadaan sidaasba ku dhammaanaya. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa asalkaba gaasta waa isticmaashaan oo waa iibsataan oo waa cuntada lagu karsadaa, laakiinse sidiisii caadiga ahayd isagoo idinku shaqaynaya ayaa laydinku sameeyey qiimo dhimis ay iska kaashadeen saddexdaa qaybood aan hore usoo sheegay. Marka tan 6 kiilo ee hore qiimaheedu wuxuu ahaa $40, intuu mashruucani socdo waxaa laga dhigay $15, waxaana la doonayaa qiimo dhimista in looga faa'iideeyo dadka danyarta ee aan markii hore awoodi jirin in ay lacagta badan iska bixiyaan. Tan ahayd 12 kiilo ku jirana hore waxay u ahayd $87, iminka waxaa laga dhigay $37 iyo badh. Maanta insha Allah waxaa halkan inoo yaalla 400 oo haamood oo aan doonayno bulshada reer Ceergabo inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista loo sameynayo, oo maxaan ku idhaahay qiimihii markii hore dadku ay customer-ku siisanayeen qiimo ka jaban haddeer oo qiimo dhimisa ay bixisay shirkadda Haas. Waa markii labaad ay shirkaddu bixiso sidan oo kale. Bulshadu horena way uga faa'iideysteen fursadda, haddeerna insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan. Mashruucan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey bulshada reer Ceergabo, iyagoo uga mahadceliyey shirkadda Haas iyo wasaaradda deegaanka, sidoo kalena ballan qaaday inay si weyn uga faa'iideysanayaan, gaar ahaan degmada Ceergabo ay ugu baaqayaan inay ka faa'iideystaan gaasiska kala duwan si ay ugaga raystaan maxaan ku raadayay dhuxushii la waayey iyo maxaa ku raadayay isbeddelkan cimilada ee sii kululaanaya. Dhibaatada iyo aafadii ina haysatay ee inaga haysatay dhuxusha sianu uga bixi lahayn in ay maanta inoo soo dhawaatay oo inoo timi mitqaana ayna hor taallo wayna ku xidhan tahay sideen uga faa'iideysan lahayn. Haddaanu nahay dadweynaha deegaanka Ceergabo, shirkadda Haas iyo adeegan hufan ee ay waddaba waa soo dhaweynaynaa. Anigu shirkadda waa aqaanaa, ma aha shirkadaha dadka ka shaqaysta, waxay ka mid tahay shirkadaha dadka dib wax ugu celiya. Jaaniskaas waxaa fududeeyey UNDP iyo wasaaradda deegaanka, waxaana qaybta weyn ka qaatay shirkadda Haas. Gaastan markii la keenay u horreysay aniga Ceergabo waxaa laiga siiyey $9 hanta, maanta $500 baa lagu helayaa. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waxaan leenahay shirkadda waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka dhulka gubaya waa inay ka waantoobaan ay qaataan Haaskaas. Mutafilka hore wax laiga siiyey $60 baa laiga siiyey, maantana nasiib wanaag fursadda waxaa u helay dadka iga dambeeya maanta ay u yaaliin. Insha Allahu maantana kolay xabad waan ka qaadanayaa si aan insha Allah waliba nooc yar xabad ka qaadanayaa si aan labadooda uga qayb galo.
aadi aad baan ugu mahadnaqayaa dhowrista deegaanka. Waxaan aad soo dhaweynayaa barnaamijka ee ah in bulshada loo jebiyo qiimihii marka hore isticmaali jireen. Waxa weeyaan anigu hooyaan ahay, dhibaatada ugu badan ayaan ogahay ee naga haysata. Waan aad ugu baaqayaa haweenka ee kicooyinka dumar baa ku jira inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan mashruucan maanta halkan lagu daahfurayo ee aad u faa'iidada badan ee deegaankeena faa'iidada u leh. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Caydaruus Muuse Ismaaciil, maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaa qiimo dhimis lagu sameeyaa gaaska dabiiciga ah ama LPG gaaska, kaas oo runtii wax weyn ka tara isticmaalka dhuxusha ee qoysaska ama household-ka. Waxaanu runtii sanadkan ka wada shaqaynaynaa shirkadda Hasgas oo runtii ku guuleysatay mashruucan gobolka Sanaag. Waxaan ku boorinayaa runtii oo soo jeedinayaa inay ilaashadaan deegaankooda. Geedkan baxaya waxaa lagu dhimi karaa innagoo gaaskeena jebina, dadkana gaarsiina, ka wacyigelina inay dadku helaan gaas qiimihiisu jaban yahay. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo shirkadda Haas Petroleum. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo. Waana soo dhaweynaynaa ka kula deegaan ahaan degmada Ceergaabo ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Shirkadda Haas waxaa leeyahay maaha runtii markii horeysay sidaa la sheegay, si gaar ayaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada. Wasaaradduna aad bay ugu howlan tahay iyadoo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada gobolka. Mashruucan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa UNDP iyagoo dhaqaalahana ka helaya midowga Yurub. Mashruucan oo faa'iido weyn u soo kordhin doona gobollada Sool iyo Sanaag. Shirkadda Haas Petroleum waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan ee ay u samaysan yihiin haamaheedu iyo haantii iyo gargarihii oo isku lifaaqan oo iyaguna yar oo maxaan ku irahdaa la qaadan karayo oo gaadhiga iyo meel walba lagu sidan karayo la isticmaalayo, iyadoo mashruucan ka faa'iideysanaysana inay maanta Sanaag soo gaadhsiiyaan 400 oo haamood oo loo sameeyey disakoon ama qiimo dhimis 50%-na. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mashruucan waxaa si wada jira u fulinaya wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo wakiilka Haaskaas ee Ceergaabo Cabdiraxmaan Cawo Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV Ceergaabo. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.